marka hore waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Walaalayaal, salaam kadib waxaan rabaa in shacabka Soomaaliyeed la wadaago in tallaabooyinkii uu qaaday madaxweynihii hore Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay yihiin isku day bareer ah oo lagu afgembinayo dowladnimada, dastuurka iyo sharciyada dalka u taalla. Farmaajo, ka sokow inuu shuruucda dalka ku xadgudbay, wuxuu saaka weerar ciidan ku soo qaaday xafiisyada ra'iisul wasaaraha iyo xarunta golaha wasiirada, isagoo isku dayay in uu ka horjoogsado gudashada waajibaadkoodii qaran. Ujeeddada uu ka leeyahay tallaabooyinkan guracan ee sharciga baal marsan waa in uu ku carqaladeeyo doorashada dalka ka socota, si uu xafiiska ugu sii joogo si sharci darro ah, si la mid ah isku daygii fashilmay ee bishii Abriil ee dalka lagu dumin rabay. Haddaba, maadaama uu madaxweynihii hore sida muuqata go'aan ku gaaray in uu burburiyo hay-adaha dowladda isaga oo aan haysan sharciyad, waxaa shacabka Soomaaliyeed u caddaynayaa in xukuumadda federaalka Soomaaliya oo gudanaysa waajibaadkeeda dastuuriga ah, gaar ahaan xilliga kala guurka ah, ay si buuxda mas-uul uga tahay hoggaaminta iyo hagista dhammaan howlaha hay-adaha kala duwan ee qaranka. Sidaa darteed, waxaan farayaa dhammaan ciidamada qalabka sida in ay si toos ah uga amar qaataan xukuumadda xafiiska ra'iisul wasaaraha. Cid kasta oo ka hor timaada amarkan waxaan si degdeg ah ula tiisan doonaa hadduu Alle idmo sharciga. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, saan la wada socono, waa musharax madaxweyne, waxba ugama duwana musharaxiinta kale ee xilkan u taagan. Waxaan u caddaynayaa saa darteed, musharax ayaa tahay gees u istaag sida musharaxiinta kale kursigan u tartan. Saa darteed, ciidamada kama amar qaadan karaan wax amar ah nama siin karo, maadaama uu doonayo in uu hay-adaha iyo awoodaha qaranku uga faa'iidaysto musharaxnimadiisa kuna burburiyo dowladnimada haddii uu waayo dantiisa shaqsiga ah. Taasoo ah waan booba ama waan bannada, caqliga ha shaqeeyo Soomaaliyeey, ama saan rabo ha la yeelo ama dalkan burburinaa iyadana ma shaqeynayso. Waxaan mar kale shacabka Soomaaliyeed u xaqiijinayaa in ay iga go'an tahay in ay dalka ka dhacdo doorasho hufan oo horseeda in awoodda dalka si nabad ah lagula kala wareego, si looga baxo cakirnaanta siyaasadeed ee uu dalku geliyey madaxweynihii hore. Aniga ka shaqsi ahaan waxaan hortiina ka caddaynayaa in aan marna u dulqaadan doonin in doorashooyinka dalka in la boobo, in la dhaco, in lagu takrifalo, in sida la rabo laga yeesho. Waa doorasho ee waxa ma ahan xulasho. Waa xaaraan in doorashadan dadka qaarkood ay iska waayaan iyadoo la leeyahay dadka hebel iyo hebel kursigan iska leh. Kursiga baarlamaanku waa doorasho ee ma ahan xulasho. Anigana diyaar umi ihi inaan ummadda Soomaaliya sidaan hore ugu ballan qaaday uguna dhaartay in gacantaydii ama gacantayda lagu cuno ama dembi lagu galo ay cid kale uga faa'iidaysato. Saa darteed, waxaan shacabka Soomaaliyeed mar kale u caddaynayaa doorashadan waa inay noqotaa doorasho hufan oo cadaalad ah, loona siman yahay. Guddiyada waxaan farayaa sida ugu dhaqsiyaha badan meelaha ay howlaha ka socoto doorashooyinka inay u gutaan sida cadaaladda ku salaysan doorashadan ay noqoto mid hufan. Guddigii aan ku arko inay baal maraan ama u eexanayaan ama ay fududeynayaan doorasho aan hufnayn kama yeelayay, waana taaganahay shacabka Soomaaliyeedna waataan ugu dhaaranay dhammaanteen. Sida aad la socotaan, dhammaan shacabka Soomaaliyeed, shirkii madasha ee lagu ballamay waa sidiisii, dowlad goboleedyadana way imaanayaan, waanu ku ballannay, wayna soo socdaan dhammaan, ool agabkii logistikada ahaa iyo diyaaradahoodii waa loo diyaariyey, wayna imaanayaan. Shirkan wuu furmayaa, shirkaasoo looga hadlayo dardargelinta doorashooyinka, hufnaanteeda
iyo dhameystirka sidoo ugu dhaqsiyaha badan doorashada marka waxaan leeyahay shacabka Soomaalida u sheegaya musharax kastan u sheegaya in iimaanka lagu qabo doorashada doorashadan waa qor isku dhiib cidna kama yeelayno in kaliyad ay qoriga haysato hal heyska maanta waa doorashaha afgan bimaya wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu